waxaan doonaynaa maalinta codkana inay muujino cidideena oo ku muujino sida aynu maanta u soo baxnay hadii aan la ilaahdo aqoonyahanka dhammaantood waa lagu salaamayaa marka ugu horeysa waxaan guud ahaan u mahadnaqaynaa gobolka salaad ee soo baxa ka dhacaya degmooyinka iyo tuulooyinka gaar ahaanna degmadan ceerdaawo aynu maanta ku sameynay magaca soo bax waxaynu doonaynaa maalinta codkana inaynu muujino cidideena oo ku muujino sida aynu maanta usoo baxnay hadii aan la ilaahdo oo codka koowaad aynu ka dhigno ururkeena kaax oo aynu uga codayno lambar sigis oo wuxuu kuga jiraa ururada marka la codaynayo kaalinta lixaad buu kuga jiraa waa kaalinta halka ayna ugu qoran magaca lambarka halka ayna ugu qoran waa lambar sigis baad calaamaynaysaa haddii aan la idhaahdo kasarada waxaynu doonaynaa inaynu ku dhisno siyaasaddii ururku qaatay ee ahaa isbahaysiga oo aynu ugu codayno musharaciro haddii aan la idhaahdo waxaynu doonaynaa haddii aan la idhaahdo insha allahu tacaala inaynu muujino cududeenna oo taageeradeenna aynu maanta isla soo barbar taagnay ururka ah inaynu maalinta codkana sidaas oo kale ugu soo wada baxno oo dadaal muujino oo codkeena soo dhageysano oo isku wacyigelino tuulo nin magaalo nin degmo haddii aan la idhaahdo aadna uu mahadsan tihiin wasalaamu calaykum waraxmatu usoo wareeg oo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka daha balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dega app store iyo play store abka daha balaas maasha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121